fanaanka caanka ee Cabdi Jibaar Khaliij oo ka mid ahaa hoboladii Waaberi kana soo jeeda gobolka Togdheer oo wareysi khaas ah magaalada Burco ku siinayay Star TV waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Burco ee u dhaxeeya maamulka degmada Burco iyo waliba qaar ka mid ah culimada gobolka Togdheer. Waxaanu fanaan Cabdi Jibaar Khaliij ku baaqay in sharcigu shaqeeyo aanay cidna yeelan awood gaara. Gobolka fanaaniinteedii haddaan nahay ama horeba aanu ahaan jirnay iminkana aan nahay xaaladaha ka taagan. xaaladaha ka taaganna subxaana watacaala waan arkay waxyaaba ka taagtaagan. waxa weeyaan kulliba dee gobolka maamul buu leeyahay, tal buu leeyahay, dad loo doortay buu leeyahay. dadkii loo doortay waxay la tahay dee inay tallaabo qaadaan oo arkaan halka waxba isla malayaan. ilaahay dhaado kale inaan u malaynayo sidii waa kii gudoomiyuhu uba hadlay, maayarku magaalada waa kii hadlay, Muraad Samuraad waa kii ka hadlay. waxaan u malaynayaa isagu baa dee talada u taalla iyo madaxda waddanka. horta guddida wanaag fadhiisto dee ilaahay ka baqa waxunmaa wax wanaagsan waa wadaadadeennii. xumaan inagama mudno, inaan xumayni aflagaadeenno toona inagama mudno, waa dadkeenni, waa wadaadadeenni, waa alxamdulilah. laakiin waxa weeyaan waxaa jira dee qaabqaab loo socdo diinta ilaahayna loo fidiyo socdo maad garan. anigu waxaan jeclahay in wadaadadu runtii inay dhalinyarada meelahooda ugu tagaan oo goobahooda ugu tagaan oo waaniyaan oo wacdiyaan oo si wanaagsan magaranaysa. dee ilaa nebigii ilaahay soo doortay baaba dadka u tegi jiray, waanin jiray, wacdin jiray, gaalka munaafiqa kaafirka intaba ugu tegi jiray goobtiisa oo waanin jiray. soo arontinkan wadaadkeennuna ka duwan yahay kaa alla su isagu dee ajanda kale wata taa ma sheegin. laakiin inuu u tago dhalinyarada oo wacyigeliyo oo baraarujiyo oo la hadlo oo goob koosta ay joogaan, hadday makhaayad joogaan, hadday garoon kubadeed joogaan, hadday meelba joogaan, wadaadku xil ka saaran waa inuu diinta fiido u tago uu u sheego dhalinyarada. maaha inuu tago intuu askar soo kaxaysta karbaasho oo wax ku sameeyo, bkase awooddaa isagu ma leh. awoodda rag magaalada ka taliyaa leh, maayar baa leh, sharci baa leh. sharcigu wuxuu inuu soo maro weyn nin muwaadin oo waddankiisa jooga oo degan oo goob ganacsi furtay oo sharci ku furtay, haddeeg ta waxa laga xidhi kara waa sharci. soomaad garan wadaad intuu station place taga soo kaxaysta ciidan oo xidhaya, ta waxay la tahay sharcigii buu dhaafay wadaadkiisa. waa markaa wuxuu bilaabaya waa fowda, because badan bad dhalinyaradan waddanka joogta de haddii la cadaadiyo cadaadiyo waxay tima wax dhasha wax foolx. laakiin maaha sharcigii anigu Cabdi Jibaar oo halkan taagan baa waxuun arkay anaa intaan askar soo kaxaysta waxaan doonan ka samaynaya. no, taas ma shaqayn. fanaan Cabdi Jibaar Khaliij wuxuu isbarbar dhigay gobollada Soomaaliland, gaar ahaan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa iyo weliba caasimadda labaad ee Burco waxay ku kala duwan yihiin dhanka sharciga. dadla sharcigi bay ku socdaan, dadla sharciga baa marsiyan, waa intaasun dee. that's what it is. waa exactly waa taa. waxa weeyaan dad waddanka haddaad tagto meelihiisa kale oo dhan dee xaflad waa laga sameeyaa, aroosi waa laga sameeyaa, waxba laga sameeyaa. dadku intay soo yimaadaan bay farxaan, way iska baxaan, dhibaato ma taalo, waxuna ma yaalin haddaad la xumayn. hadaag only waa gobolka Togdheer. gobolka Togdheerna waxay ku gaadhay halkaa. dee mas-uuliyiinteeda waa la weydiinaya. sababtu tahay dee aroos lagama dhigi karo oo kan lagama dhigi karo oo kan lagama, maxaa dhacay meesha? dadku majeel bay ku jiraan. it's impossible. wax shaqaynaya maaha. waxaa kale uu faahfaahiyey fanaanku sababta hoos u dhigtay fankii uu caanka ku ahaa gobolka Togdheer ay uga tageen bahdii fanku. war sugaanya uu ka tegay gobolka, baamisharina uu ka tegay gobolka, ftudo dhanna uu ka tegay gobolka, nin lacag haysta uu ka tegay gobolka, nin qurba jooga oo dhan ee waddanka u dhashay oo gobolkan u dhashay weliba inuu ka baxo oo meelaha kale maal gashado, de waxa ku kalifa waa inay mas-uuliyiintu baadi doonaan dee oo gobolka looga ceyrinayo. marka waxaan doonaynaa inay mas-uuliyiintu il gaara u yeeshaan waxaan oo eegaan bal waxa waxaan sababaya adeeg waa arrisa. dadkii qurba jooga imanaya, nin walba qurba jooga gobolka u dhashay kale iga dabracan iyo iga dabraco sababtu uu leeyahay waa maxay? waan mas-uulkii dees weydiiya war sababta waddankii dhaqaale la soo gelaa la rabaa. dhalinyaradu waa kuwan sharcigooda fadhiyaan, shaqo ma haystaan. xumaantaan iska reebayno de qof walba xumaanta uu iska reebay, dad caqli loo yana muslim baana islaam baana wuxuu xumaana waa iska reebayna. yes soomaad garan. laakiin xumaanta aduu sharciga gacanta ku qaadin maysid. no taas way taana in aniga iyo wadaadku isku khilaafsanahay. sharciga aduu gacanta ku samaynaysa maysid. sharciga inoo yaalla ina dhex yaalla adiga waxa weyaan amr bilmacruuf wanahy can lmunkar waxa weeyaan waa la yaqaana shaqadooda. waa diin alxamdulilah culimaan leenahay, culimo wanaagsan meenu leenahay oo dhegeysano habe walba wacdiyo noo akhriyo si wanaagsan noo wacdiyo oona jecelah. soomaad garan dad aqoon diin labaanahay anaga laftigeygu anagaygan kula hadlaya alxamdulilah rabbialcaalamiin ma fahmta. laakiin waxa weeyaan dee hariduwin halleexi kadda cunufka kadda diinta cunfi maaha, diintu maaha maahase. anigu bandhigyo badan baan ugu talagalay inaan ku qabto Burco. dhibka yaallana waxa weeyaan waxaan si dadku iska hor iman benna kuu shimeen waa la iska hor imanaya and I know in la iska hor imanayo waxaa iska hor imanaya wixii way rabaan. soomaad garan wadaaduduna halkay mid taagayin marka waxa weeyaan dee iyagana dhib lama doonayo, dhalinyaradiina dhib lama doonayo. laakiin waxa weeyaan waddankii aan joognay ama gobolkayga aan joognay dee sida gobollada kale inuu la mid noqdo oo xorriyadiisa helo dee taa waa rabnaa.
gobolka eeg ninna uma laha awood sharcigaan ahayn nin ku samayn kara ma jirto caw haddaan rabo bandhig fanaynaa caw magaalada ka qabto atinkanaan qaban karayo sharci ii diidayana inaanu jirin ayaan qaban. Si kastaba ha ahaatee, fanaankan Cabdijabaar Khaliiji ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka mid ahaa fanaaniinta qurbajooga. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.